taliyaha booliska ismaamul kamandheera Samuel Mutunga ayaa xariga ka jaray xafiis cusub oo ay yeelanayaan ciidamada booliska ee howlgabka noqday. Xafiiskan loo furay booliska horay howlgabka u noqday ayaa waxa ay ku qaban doonaan u adeegida shacabka sida isku xirka dadweynaha iyo laamaha ammaanka. Ningetaka kuchukua hii nafasi na mimi kusema wito yenu likumbali na ndiposa nikaweza kuja hapa, nikaweza kufungulia nyinyi hiyo ofisi rasmi. So mtusaidie tuweze kupeana huduma yetu, tukaweze kuwa na umoja, tukaweze kushare information. We classify you as one of the important team in information sharing. Ningetaka kusema nimefungua hiyo ofisi officially operate, tuweze kusaidiana. I know sababu sasa muliretire amunja zao kitu naitwa duty. Qaar ka mid ah booliska horay howlgabka u noqday ayaa dhankooda ka hadlay xafiiska cusub ee loo furay. Waxa ay tilmaameen in xafiiskooda uu furnaan doono 24 saac maalin walbo, isla markaana ay noqon doonaan isku xirka booliska iyo shacabka. Waxaa jira Guuli Cabdiraxiim, waa retired police officer. Xafiiskan waa furan yahay 24 hours, waa loo imaan kartaan ninkii wax information noo haya ama wax lala qabanayo noo imaada, laakiin hanoo keenin mananaya maslax. Gabar la xoogay oo la farxumay hanoo keenin anaga, police station hal geeya anaga hanoo keenin maslax hanoo keenin. Laakiin xafiiskan waa furan yahay, waxay aas ka cabsanaysiin police aas ka cabsanaysiin anaga joogna anaga noo imaada anaga marka waxaad noo sheegtay anaga ay u gudbinayna. Waxaan la hadlayaa dadweynaha Mandera, laba qodobaan kala hadlayaa. Mid waxa weeyaanay nabadgelyada, nabadgelyadan annagu ka siixan Remler hadaanay ma dharood meeshaanay too wadadan weyn waa dadkii la qarxiyay oo booliisku dhamaadeen darad waa tii meesha maqaayadii Calanafyar la qarxiyay. Marka annagii Remler hadaanay dadka annaga nala joogaan, annaga wax nala cunaan, annaga nala sheekaystaan, maxaan u qaban lahaanay information hadii dadka nabadgelyada ilaali hadii loo sheego shaqada la qaban lahaa. Laakiin waa ka siicanay taasi aanaga la qabta. Abdullahi Isaaq, waxaan maanta meeshan iskugu imaanay odayaal retired eh, police retired oo nusku jirno watia nis watia national police service APs ambaye retired, na tulipata ofisi wa county commander alitupatia na tumefungua. Sababu yake ambaye sahii tumekutana hapa ilmi Mandera wai halawe kwa sababu ya wahawe drugs onu lo kusunye tatkan drugs na imaishu kugada hini onu kula arki doona majrit ninkasto Mandera hala dubto sheikh iyo maali nuhu akad an dubanno maradan dabar kuherano sidi ilmaha tam kuila alsan lehen wahan rabna ina drugs as istag tunaomba county commander iyo sababu ya watu ya security drugs Mandera isimame. Dalinyarada iyo mamoyinka iyo odayaasha waxaan ka codsanaynaa inaan isla shaqeyna oo waxaan iskala shaqeynaynaa mamba ya security our security Mandera maalin kasta dhibaato ka dhacay inaan security aan ka wada shaqeyna. Cabdiqafar Cumar Ibrahim, Cabdiqafar Habi, warbaahinta Istaa, ismaamulka Mandera.